انا بني ادم كده اللي هضربه اي اي على الدعالة تري أي اسم كله على الأقل أي قصدة دي واحد الله أنا مش هي وصوت أنا هكذا نقول من مالك لبا أحرمود يا بوي كو إلى أبار إلى لقب صوت أو أبار تنيله كيلي ااا لدي باتوشين أو برد يوم ضطة إن إله من رب قاضي أنا يوم بدي بقول بس كأنت في كران كوضعها ويس ليين لبا وزير على صعدة صدق وزير وزير هاي لصعدة هلا هذا لبا وزير مدو بالقنيه اللي لبا جت صلاة لاسو هي عديسة إنا إذا الله حنا وصلناه، وعن دوني اللي هنتي أبارها صور بغرية، إنا حل كله، حل كله وأمن جوه. لما ذبحوا لنا إن ما ملك كفر قبل الديار اللي هاي، إن دولة نملة، إن عاصمة أنت اللي جسوا عاصمة اللي جسوا قرابة ما ملك أولاد كذا كانوا ما ملك أولاد كانوا وسيم قرابة تدمين كي يقولوا دي تدمين كذا كيو ee dadka tuulooyinka ay ku helaan isbitaalka iyo koronto iyo caafimaad iyo biyo fiican inay ku helaan ay ku haminayaan runtii maanta nin gurgaanka u hayo oo la rabo in arrintaas oo hore u dhaqaajiyo madaxweyne adeeg iyo golaha wasiirada ee dabaanadeedu waaye waxaan rajaynaynaa in xaaladdu meesha jirta oo ay dhulkan abaar ka jirto abaarta ilaahay ayaa keenay abaarna waa dhici jirtay laakiin abaartan dadku waxa u jilciyey dowladdiidka u jilciyey dadku isma kaarnayn karaan ma socon karaan wax ma taban karaan dhinaca kale gobolka shabeelada hoosoo kale dhibaatooyin badana ka jirto hadda ka hor mar aan todoba beri joogay madaxweyne waxaa dhacday inaan dadku wareystay dadku waxay ii sheegeen wixii ay tacabaan haddii ay jamcaan inay qaadaan oo soo gataan inaysan wixii isbaaraba ka bedelayn kow waxaan iclaaminay in dalku uu dagaal ku jiro inaan dadka gurdada ka kicino aan u sheegno yaan la jiifan dowladda gacan hala siiyo sidii qoladan horarka ah oo nabadiidka looga hortagi lahaa annagoo siinay muddo laba bilood ah inay noogu yimaadaan waa wiilasheenii wey kuwa la khalday oo la marin habaabiyey inay noo yimaadaan si aan waxbarasho hadday tahay hadday shaqo tahay hadday tahay dhaqan celin aan u siino ummadoodana aysan dhibaataynin oo aysan isku qarxin caalamkuna aysan naga dirin taasna waa midaan ku baaqnay laakiin waxaa muhiim ah in qof walba oo soomaali ah nabadgelyadan aan loo dayn ammaanka aan loo dayn dowladda keligeeda qof walba waa inuu ku dhiirano inuu qaato mas-uuliyadda dalkan in lagu soo dabaalo ammaan iyo amni waxayna ka go'an tahay annaga guud ahaan annagu waxaan idin tilmaamaynaa ama idin organise garaynaynaa sida ugu sahlan oo ah inaan ciidamo fiican qorno tababar siino raashinkoodii iyo noloshooda meel saarno caafimaadkoodii iyo kiilinta aan ka warqabno agabkii iyo qalabkii u baahanyahin aan u dhamaystirno disibliinna aan siino